Salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacano wanaagsan dhegaystayaal meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtaan halkani waa Radio Xorriyo codka shacabka Soomaalida ogaadeenaya waxaan nagala socotaan baraha aanu ku leenahay internetka sida Radio Xorriyo ogaadeen news agency ONLF ELER TV iyo waliba booga kale ee wafaafinta jawxo waa habeenimo isniin ah talaadana soo galiso taariikhduna tahay 31/12/2022 idaacadda caa waxaa idinla socodsiinaysa anigu ah Hubaad Barkhadle qodobada aad xiriirtabinteenna waraad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warka gudaha howlgallada jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo warka caalamka iyo qumanaha Radio Xorriyo warka gudaha waxaa inoo soo diyaariyay wariye sakare Sheekh Cabdi waxaa magaalada dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jaraar ka qabsomay aashir ay isugu yimaadeen xubnaha jooxe magaalada dhagaxbuur shirkan oo ahaa kulankii caadiga ahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan kulankan oo warbixinno dhinacyo badan taabanaya laga soo jeediyay ayaa xogo iyo warbixinno waafi ah lagu siiyay xubnihii soo xaadiray shirka iyadoo xubnaha lagula dardaarmay sidii loo dardargelin lahaa shaqada wacyigelinta shacabka dhinaca kale xubnaha hawleenka jooxe ee gobolka Jaraar oo warbixinno ku saabsan waxqabadkoodii shaqo ka soo jeediyay madasha ayaa shahaado sharaf lagu gudoonsiiyay xubnihii ugu firfircoonaa shaqada shirkii unugta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa jooxay degmada Fiiqe oo si habsami leh uga qabsomay magaalada Fiiqe waxaa shir si heer sare ah loo soo agaasimay isugu yimid xubnaha jooxay magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka ERAR kulankan ayaa waxaa lagu doortay 9 xubnood waxaana gudoomiye loo doortay halgamaa Cabdi Maxamuud Xasan oo maamuli doona xafiiska jooxe magaalada Fiiqe sidoo kale waxaa loo dhameystiray dhismaha maamulka jooxo ee degmada Fiiqe xubnaha jooxe magaalada Fiiqe ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan maamulka cusub dardargelinna doonaan shaqooyinka 6 bilood ee u yaala maamulka jooxe ee gobolka dhanka kale waxaa shirkoodii bilaa ahaa isugu yimid xubnaha jabhada wadaniga xorriyada ogaadeen ayaa jooxo ee magaalada Jigjiga shirkan oo lagu furay wacyi diiniga ah iyo aayadaha Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaamada ugu sareeya jooxo sida hoggaanka diblomaasiyadda halgamaa Nuur Faatulle hoggaanka dhaqaalaha halgamaa Cabdi Naasir hoggaanka cilmi baarista halgamaa Dr. Maxamuud iyo qaybo kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta iyo kaadirka jooxo oo khudbado mug iyo miisaan leh ka soo jeediyay madasha shirku ka socday waxaa isna dhankiisa khudbad dheer oo dhacday badan taabanaysa ka soo jeediyay halgamaa Daahir Chairman oo ula dardaarmay kasoo qaybgalayaashii shirka inay abaabulkaasi xoojiyaan maamulka jooxe ee Jigjiga ugu horreeya gudoomiyaha gobolka faafan halgamaa Cabdullaahi Cabdiqani iyo dhammaan xubnaha jooxe ee gobolka faafan ayaa ka warbixiyay shaqooyinka xafiiska jooxo ee gobolka faafan dardargelinta howlaha shaqooyinka hadda ka socda xafiiska jooxe ee caasimadda Jigjiga ururka cilmiga diinka Soomaalida ogaadeen ayaa uqso faraacooda magaalada Qabridaar ee xarunta gobolka qoreexay oo yeeshay kulan muhiim ah oo ka qabsoomay xafiiska jooxe magaalada Qabridaar kulankan oo ahaa mid ahamiyad gooni ah leh oo ay soo qaban qaabiyeen culimada diinka uqso ee magaalada Qabridaar ayaa lahaa ajendayaal ballaadhan oo kala ah qorshaha ururka doorka kaga aadan shacabka ogaadeen iyo dadargelinta shaqada culimadu u hayaan bulshada iyo kor u qaadida barashada diinta suuban ee islaamka kulankan ayaa lagu go'aamiyay in la xoojiyo waxbaridda shacabka dhaqanka diinta iyo abaabulka wacyigelinta shacabka oo ay mar walba kaalintooda ka qaataan
culimada diinku kulankan ayaa intuu socday waxaa hadal iyo qorshayaal baa ka soo jeediyay maamulka culimada diinka iyo maamulka jooxe ee gobolka qoreexe oo ka soo qayb galay madasha uu shirku ka socday culimada ayaa ka warbixisay deerka muhiimka ah ee culimada iyo waxqabadka ballaaran ee mar walba u hayaan shacabka Soomaalida oo gaadeeliya waxaa xafiiska jabhada wadaniga ah xorriinta ogaadeen iyo jooxo ee degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer ka qabsomay shirkii bilaha ahaa ee xubnaha jooxe ee magaaladaasi kulankan oo ku bilowday wacyi diiniya iyo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah shaqooyinka xubnaha iyo hawlaha u yaala kulankan ayaa lagu gaaray go'aamo waxtar u leh geedi socodka shaqada iyo xubnaha jooxe ee gobolkaasi wa hagaag haatan warkii caalamka iyo wariye Mustafa Cilmi weerar kala duwan ayaa ka soo baxay weerar gagixisa oo lagu qaaday isku isku soo bay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhimatay halka ku dhawaa 300 oo qofna ay ku dhaawacmeen qaraxyo lagu weeraray wasaaradda waxbarashada oo ku taal isku isku soo bay magaalada Muqdisho waxaana laga cabsii qabaa inay soo korodo tirada dhimashada iyo dhaawacyadu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday isku isku soo bay ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay gaarayso ku dhawaad 100 halka 300 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyada isla markaana ay tiradu dhimashada iyo inta dhaawacba si ziyadi karto madaxweynaha oo goobta ka hadlay xilli habeenimo ayaa yidhi ilaa iyo hadda tirada dhaawaca iyo dhimashadu oo wali sii kordhisa dhimashadu waa 100 dhaawacna waa 300 ku dhawaad waa taariikhdii soo bay ee labaad weeye arintan waa isla goobtii ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbitaalada magaalada Muqdisho waxaa buux dhaafiyay 100 qof oo dhaawacaya kala duwan ka soo gaareen weerarkii shalay ka dhacay isgoyska sooba waxaana kamid ah meelaha dhaawacyada ugu badan la geeyay isbitaalada Madiina iyo sidoo kale isbitaalka Digfeer dad badan ayaa tagaya isbitaalada iyagoo raadinaya eheladoodii nolol iyo geeri dhaqaatiirta iyo maamulada isbitaalada Muqdisho waxay sheegeen in ay la tacaalayeen marka hore dhiig la'aan fara badan balse baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyay shacabka Soomaaliyeed ee ahaa in dheeg loogu deeqo ayay sheegayaan inuu ka caawiyay inay helaan dhiig aad u fara badan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhiig ugu deeqay dadkii ku leeday qarxii xoogga badnaa ay ku dhinteen 100 qof halka 300 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen faahfaahinta qaraxan ayaan wali si rasmi ah loo haynin sidoo kale wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaan qaraxa dhicitaankiisa iyo geerida mooyee si rasmi ah uga hadlin faahfaahinta weerarkan dadka ayaa ilaa hadda meelahii qaraxyadu ka dhaceen la sheegayaa in laga gurayo googa ooda jidhka iyo sidoo kale halkaas ay ku baabi'een hanti fara badan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyay Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray baaqad kala duwan xukuumadda Soomaaliya ayaa $1 million oo dollar lacagta dollarka Mareykanka ugu deeqday dadka ku waxyeelooday iyadoo ku shubtay qasmada gargaarka degdegga ah dhanka kale shirkadaha Soomaaliya ka hawlgala ayaa iyaguna iyo sidoo kale dhalinyarada ayaa iyaguna ugu deeqo lacageed gaarsiiyay dadka ku waxyeeloobay oo sheegay in isbitaalad iyo sidoo kale xaaladda ay kaga kaban doonaan deeqahan weerarkan argagaxale ee ka dhacay Soomaaliya ayaa ah weerar aad u ballaaran oo geystay khasaare badan kaasoo ka dhacay agagaarka isku sooba gaar ahaan wasaaradda waxbarashada weerarkan ayaa ahaa laba kala jeer oo kala duwan marka uu horeysa ku bilowday gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa kadib isku daqiiqada kadib waxaa ka dhacay weerar kale oo asna lagu geystay gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa dhanka kale madaxda Afrika qaar ka mid ah ayaa weerarkan ka hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu la qaybsanayo shacabka Soomaaliyeed murugada xanuunka badan ee ka soo gaadhay weerarkan argagaxale ee ay geysteen ururka Al-Shabaab Soomaaliya waanu la murugoonaynaa ayuu yidhi sidoo kalena waxaanu mar walba ka caawin doonaa in aanu ka qayb qaadano dhanka amniga iyo sidoo kale garabsiinta walaalaheena Soomaaliya ee aan dariskanahay ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto shacabka Soomaaliyeed ayaa aad uga falceliyay weerarkan muxuushnimada ay qaadeen Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyay uu ku socdo dagaalo jahaa badan leh mid dhaqaale mid isgaarsiineed iyo sidoo kale mid ay geysanayaan ciidamada xoogga dalku oo lagaga qabsanayo magaalooyin waaweyn taasoo ugu dambeysay masaajid Cali Guduud iyadoo ay weli socdaan dadaalada loogu raadinayo nabadda dalka Ethiopia dadaaladaasoo ka socda wadahadalka ka furmay South Africa gaar ahaan magaalada Pretoria ayay soo baxayaan warar hor dhaca oo sheegaya waxyaalo badan in la isku afgaran la yahay taasoo laga dareemayo fariimaha la isku marinayo TV-yada iyo sidoo kale websaydyada iyo baraha bulshada dowladda Ethiopia ayaa qabanqaabinaysa
barnaamij weyn oo loogu talagalay inuu ka dhaco arriga Mareykanka kaas oo lagu cambaareynayo weerarkii ay geysteen TPLF kuwaas oo ay ku qaadeen taliyada waqooyi sida ay sheegeen abaabulayaashu khamiista waxa Mareykanka ka dhici doona barnaamij lagu xusayo wax loogu yeeray sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay weerarkii TPLF ku qaatay taliskii military ee ku yaala ay ku sugnayeen gobolka Tigray ciidamada military ee Ethiopia halkaas oo la sheegay in ay ciidamada military ee Ethiopia jabhada TPLF ugu horreyntii ay weerar ku qaatay kuwaas oo TPLF ku sheegtay xaqiijinta amniga shacabka Tigray waxay ugu magacdartay barnaamijahan ayaa ka dhigan ififaala ah in heshiiska nabadeed uu soo weli la weekeyn mid sidii u hirgalay maadaama la xusayo maalmihii dagaalka iyo sidoo kale dhacdooyinkii dhacay dhanka kale afayeen u hadlay jabhada TPLF ayaa sheegay in ay soo afjari doonaan cadaw soo galay gudaha gobolka Tigray ee waqooyiga Ethiopia kuwaas oo ah ayuu yiri militariga Ethiopia iyo ciidamada huwanta Eritrea oo garab siinaysa ayaa maalmihii u dambeeyay la sheegay inay qabsadeen saldhigyo waaweyn oo ku yaala waqooyiga dalka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigray arintan ayaa ka dhigan ayuu yiri faragelin rasmi ah iyo sidoo kale burburin heshiis balse kurti waan u dhamayn doonaa ayuu yiri qofkan u hadlay TPLF oo ka mid ah saraakiisha hoggaaminta dagaalka dhanka kale madaxweynaha Eritrea siyaasi afarqa oo ka hadlay wadahadalka Ethiopia ayaa sheegay ay ilaalinayaan midnimada Ethiopia sidoo kalena aynan mar raba faragelin hoos aynan samaynin ee ay tahay caawinaad ay u fidinayaan walaalahooda Ethiopia siyaasi afarqe ayaa booqday xerooyin military oo tababar uga socdaan qaybo badan oo ka mid ah ciidamada Eritrea baaqaqa heer galbeedka ayaa sheegaya ciidamada Eritrea in ay lug weyn ku leeyihiin dagaalka ka socda waqooyiga Ethiopia gaar ahaan deegaanka Tigray kuwaas oo ay ku sheegeen inay caawinayaan ciidamada dowladda Ethiopia Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa marar badan ugu baaqay dalka Eritrea inay ka baxaan dalka Ethiopia oo ay ka joogaan ciidamo ayaa lagu yiri baaqaq badan oo ka soo baxay Mareykanka qaramada midoobay iyo sidoo kale hay'adda xuquuqul insaanka bunda weyn oo ku taala dalka Hindiya oo go'day ayaa keensatay khasaare badan halkaas oo ay ku dhinteen 141 qof howlgallada samata bixinta ayaa weli ka socda degmada Murabi ee gobolka Gujarat halka oo ugu yaraan 141 qof ay ku dhinteen kadib markii ay bundadu la duntay fiidnimadii Axada ku dhawaad 500 oo saraakiil ah oo ka kala socda ciidamada qaranka iyo kuwa ee gurmadka masiibooyinka ayaa ku sugan goobta ciidamada militariga ayaa sidoo kale gacan ka geysanaya gurmadka saraakiisha ayaa isticmaalaya weeshash si ay uga soo saaraan dadka burburka bundada jabtay mas-uuliyiinta gobolka Gujarat ee dalka Hindiya ayaa ballan qaaday inay baaritaan buuxa ku sameyn doonaan burburka ku yimid bundada ay dadweynuhu iskaga gudbi jireen oo ku taala halkaas 141 qof oo dhimasho ayaa la xaqiijiyay welina waxaa socda baaritaano ciidamada military ee dalka Hindiya booliska iyo sidoo kale gurmadka degdega ayaa si waafi ah uga shaqeynaya bundada ku duntay halkaas oo ay ku dhinteen in tirada hor kale hel xaqiijiyay 141 qof haatan ku soo dhawaada qumanaha raadiyo xurriyo ino soo diyaariyay wariyad xadiis macalin xasan hoggaanka diblomaasiyadda iyo xiriirka jooxo ee heer federaal nafti hore nuur maxamed maxamed faatulle oo ka qayb galay shirkii bilaha ahaa ee xubnaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeeyay ee gobolka faafan ayaa madashii shirka ka jeedayay khudbad soo jeedatay xubnihii kulanka ka qayb galay iyo bulshada kale ee ka dheehatay wakaaladda wararka ogaadeeyay ee oono oo lagu baahiyay khudbadaas nafti hore nuur maxamed maxamed faatulle oo la hadlaya xubnaha jowxe ee kulankaas fadhiya ayaa iftiimiyey inaan la gaadhin meeshii ugu dambeysay ee lala tiigsanayo in lagu furo geediga aan weli hayaankiisa la dejin ee lagu baadigoobayo xorriyadu raadinta shacbiga Soomaaliyeed ee ku hoostulman gubaysiga Ethiopia wadooyinkii kululaa ee halganka ogaadeenya loo soo maray marxaladda haatan iyo jidadka kale ee la rabo in lagu xaqiijiyo hanashada xorriyadda kama dambaysta ah ee ay ku taamayaan shacbiga Soomaaliyeed oo iyagu ah mulkiilaha qadiyadda qoroysu dhiibka ah ee xaqeedu ku maqan yahay gumaysiga Ethiopia nafti hore nuur faatulle oo si gaar ah ula hadlay xubnaha jowxo iyo shacabka Soomaaliyeed ee kalaba ayaa qeexay in loo baahan yahay inay wax bartaan si aan loo gafsin si dhab yara aan loo dhaxlin xaqooda oo aan haatanba gacanta ugu jirin
نفتي هورا نور فاتولا يا تصالا كوبانو سوقا تيسو آل لقلي شيغا شادا چريتان كفدرال كاي دولد دي توبيكو اندعو تاين اي تهي وحونا شيغي ان هاي اداها كومك عابان فدرال كي يچوغا قده وغاذين يلغا الالي بلشادا سوماليين لغونا صور لوبا شقالا كي من مغالو ينكلا دوان او توبية كاميدا ايادا اللو قدانين يودد كاسي توبيان كا مشاركا كسو غليا شقادا اي كهيان قده وغاذين يه حيادها ديك يدا أساسيغا بحية يأينا سوماري دو سوق للمركة لغرية وحبنا فرقو تريسا وحاكمدا بانقيادا لعاقها شركةها إسجارسينتا قرومادا دياردها قوبها عافماتكا شركةها بحية ديك كورنتادا إيا قوبكا لوبادان وحونا النفتي هورا النور وارن كاس كنو حنو حسد يدي وحارة باينا وحيار كايدا هدو ماشي ندوني نيني نقادنا ويفكتا وحاينونا أصوى مرهي ودوين كل كرولو فرابدن ولينا وحاين السوق ودوين كي يوكوا الله مدى ودوين كالله ربعين إنو مانتا أمرا وحا كمدى سيدو عدير كان داير شاقي إنا إنو وحبرانو وحدينا وحببرانين سيد بير بحقين الله قادن لينونا كفسين وحان والا ليال كعلا علينا وبرها بلشد اللقصو قريا أما للاي هاي أما أي من سنة هاي إتوبيا إنه ما قلت دونك أرتا بينا قررت إتوبيا نما دينا إنما إنما أقلو إتوبيا نما دو حبينا كما سينيس حداد إيكتان هايدها فدرال كاين كتشير مقالة دي تشكتشيغا وحبكو مليهين وحي كد أندعونيان كوة مسكح ذا الرقيس كالي وقميسو كسوطة ببري صومالي ذو إيادان أدو الغادنين شاقوين كاسون قبسنين أما بما تغانو هدينا وحاقوني نقون تيانينا قلا تغالمي قميسيغا هدينا وحنا غانانيان شاقدين وقلين قميسيغا إنا إنو كو قبسنو أو إنو قرقر كلا قبسنو مويين إنو سيدين بايان بل ما أنت بانقيا ذاتك إن لقاك ترجمان مويين أحمارا من دي نولو بميشة تاغن بل ما أنت تليك تك هل سمكارا كما سوق غادن كرتين بل إيري بوتك تك يتعباتو باكاه الرئيسة بل حيرا ذا ملتاري قاد قشاشا صومالي فدرال كالشيغ يتوبيا صومة ودلهو سوق غيب كمليهن كواكو غنعسان وضدك ينمرك اللي يلاهدو هاي أذاها فدرال كأوحبكو ملهو صومالي ذا وحب الله وقام أقول مرك اللي يلاهدو يا وحيده دبا لك عينيا لما كعينيا سو حكومه لهن مغريشي كسوين انه شغاله كان نكونو انه افسر نكونو حكومه لهن سو ما غران ان انت كو حلانين لك سو كما اقوم بنين كو كو كان احسن فكر كرقيس قال دك الصوماليات اني هن جبيان دونينا وحان لين هي انت لا يدين بري وي دافت الشيخ انت غوميسو ايدين شيخ وي دافت الشيخ لو نكله تجي معي نفتي هورا نور محمد فاتول لهو غانك الدبلوماسية دي حريرك جوحو ايهير فدرال ايا جوابكو هبونك بيحية هذا الرقيسة هوكسو يريما ملك ديغانك سومالي دا اوار صحافة ديد سو ساري ايهو شيغين لكيعين يبلشد سومالي دو كحوماتي دلكي فوش حمايشان يالواتن كي بيشن اكتوبر لوغو غيسته غرون كديارة ده هاي غرادويلوال مرحومة جواري محمد إبراهيم سبع سلوون داو عشان قفو كالي هوغان كايا عدي انجو حاي شعبك سوماليه دوغو باغضين اي حكميان على دوضة سي علمي يسن اللوغا حساب تما يو دلكي ارحان دارة ده هاي لوغ غيسته غبادة وحونا نفتي هورا نور شيغي ان اي حكومة دو كحوماتي سوصوبة حبولشدة إن كبضان انتي اي كحوماتي دلكي لو غيستي مرحومة جواريا حكومة دا ديغان كا سومالي دا ياكو قود ديايسا إن اي قادي دون تطلابا وحونو هوغان كو شيغي إن ان شعب كا سوماليا دا برلب كا هلغو عبسي جيلين كرين وادسو سو بحدين بلشادون اي كادك تايميد ارنتاس لغو قبچبيو وحاي اوران ايان داد بالا امامو ليا جوحو وحاي كو باغضي إن أي دتك إصدقيان سئل مي سن اللوجة حساب تبيني دي يدلك جبادي داعي وحان سليه دتك غير كي إنتي بنا بحي ميت كإسلامه وكسو أورين أي كحمادين كم حمادين جيري دي جبادا
دادك الصومالية نوحا مقايان تلابا لغا قادي او داد باب بحايا انتدك اللي دادو لغوه قب شفيو او لغو ماغ كما عصان اي نو دادك نغا استيجيان لان اي دادك نغا وحان لان اي سي علمي اي سنبا نغا ارنتا وغف العيني نا ونغا حساب تبين لكن كوال لغو عبسين يمنهن كوال لغو عبسين يمنهن وهذا سوء تمادين يدد باي سويمي وانا سوء ايمان اينا وانا بنام بح اينا مطهرات بان كون بوچين اينا شعورتان اذا قريبات كو حروب ويدين بنام بح كوم حروب ايسان هدين لين ايلادنا بل اما وحيج علين ايان دور كي كون غنو ايسدين ايسدان سو سرا اما موغتين اي دون ايان اينا هدين ادبو دقالان سو اما موغتين اي ارحي استقبان تدا ايلايان قوانك إنك على شعبك الصومالية قرتو دونونا دقالاني قرتو دونونا نبتكو هالقمي وچه ددي سنمد ويهي ماشو سعودنا ويهي غانا دادك الصومالية ولي دادك نغا إزدتشيان لين هاي كمانا هارينو إسكاد داروح لديلي يقبض سيحون توقتاي هو يلي ريحي كهاري مينو هو يلي ريحي كهاري مينو نفتي هورا نور وهذا الكيس السي وتايا مركا لوغو باقين شعب كصومالية ديستيجيان إلا لنتا أمان كان عينا هين وحسي ليا له لوغو بربورين كرو جوحان عينا كل بوح غرغورتنا كقليلين إلا لنتا نبت قليادة شعب غوغا دينيا جبه الدنا يوتاقن تاي دوريستا بالقبكا ومدى صومالية يينا نسيد ليا له لوغو دازين لونا بنايسن دي قودة نفتي هورا نور فاتولا يا شعب كصومالية ذو قبتها وقو باقينا إلى عليان حق دوران نددك مرتدا هاي لدقن سيبنا أدن تنمانا ولدقمان بلشداس لكن أن لقادن كرين كدل سعو الشذا يلاين تايو قيسن ايان ددك صومالية النفتي هورا نور يا مامول كديغان كصومالي ذو قلنا سيحية إن دوران شرفتو ذا مستقبل إيا آيها تاريخ ذو ذا دنبي هاتنا أي لاليان دنح بلشدة صومالية ذو واحد المنا حقو ذو كم مقن يهيقا عن قميسي أرهما أمان كواين لإلالية وي شعب كواين اي قيب كرنغدان وي كما قرقرت مينو أمنيغا قل كرنغا كما قرقرت مينو أنغا إلالينين جوحو أرقاقي حسادة إيا الشباب إيا لا شنفروضي على عالكا سارتي وقاديني السوغو إي بي آر دي في حكومة دو دي سوغو قليني يان حدانا عدكو آميني مينو أنقا أوتاقن أنقا أنا إلا شنين من نقونا يصددك الصومالية دين لوغو هنشبو ولوغو أبسيو لعلا حداي بعد عضي إن روح قومي دها كلا أوح ليالو أما اللوحة شبه هذي دعدي تدك اللوغو عبسين ما هيو كون عبسان مينو وان حق دوري انها دادك بني آدم كاية دادك مرتين انها لجوغة وانا انها حق دوروي انت وحق حق السينة يحيركو انتو سينة ينا انها سيوي كبادن لكن مايا انها نقود دول سعودان ميالين انها نقود دول سعودان ايكبدا هنگا اللايان ويويلش انها دحل عدان لكن ميالين وان كحساب تبينا وحاتنا روابا ليدي لفيه سنة إلكيه سنة أمرونا لف قري تالنا أمرونا داد يوغا غاركو مسؤولين داد شاكنا يو مدهور جوغاي شخصية دودة إيا باقراون كود إيا تاريخ لبرركا كدبا إيمان أي سنة أمرونا وحمر ريبان أيان بلشدنا مانتو مدنين أيان وغدن بين وغانك الدبلوماسية دي حرير كجوحوي هير فدر النفتي هورا النور محمد فاتولي وسيقود ولدر دار ميدات كصومالية دون بدامية هابكا وغفضو دي حرية دو دا كوهان انكران ايا هذا الكيس كسو قبا قبي حان ربعين هذا الكيس كسو قبا قبي وانا بيلل يقبضو وحبرتان حيادها دولي هير فدرالنا اتسامي جينا قادتان جنرالو ميليتيريا كورنيل بوليس فدرال بوليس اوفيسرز قبل اوفيسر راو ميجريشن كي اري بودده جوغا يو كو كاستابس كا جوغا وان اد ايدن كو يلاتان وي دولكا ايدن كا له ان اد ايدن كو حكومتان وي هادات سدا ييلي وينان دالين يروي
وأدنيلهن قاد يلا فديدن فيسبوك أتكتشات إنتان من المجالسين من حروبين مالين بشغلة أنت كل سمن بالغبتة ما أنت وحينا لا سمنين عن وحبرنه إن أن هي ذا الدولة كغيب قال له إن إنن لو يرنه قنه إن أن جبت إن أمولا إذا جبرة إن أن لوجو يدين من أمحار يأرمي يرأي إن أن لوجو يدنه سجبت إن عورة ذا إن أحماري في فيدين هذا هو كوم لصاد يالين كسوية ولا شو لصدق على الله ينكره وحن هذا الكسو جب جبينية وايل ترى بواي نجان ليك يا خان سوا دينه ummad waxay sugeysaa waajooyay xubneeyadoo diyaar garoob haddii aan shaqaysanayno inaan hanti sameysanin dadka inuu ka hooseeyay inay ogaad waxaad ogtihiin in la idin ku takooro oo shaqooyinka dawladda la idin kaga takooro waa ONLF ONLF limadiin hadaad gabta marka xageed ku ayuu goon baa la cadaabi Soomaa ONLF limadiin hadaad gabto oo tiina waxba ku biirin weydaa ugu goon baa la cadaabi Soomaa hawar karis xun yihiin halka kala maalay laakin kuwa laalina iyo qabiil hooyooyinka baadiyaha ugu diidaya oo aan laf taay ugu diidayay maanta oo kale ay dambarsan doonaan maalin ay dambarsan bay arki doontaan oo jowxada u baahan doonaan waayo nin walaalkii dilay isaguna waa ku garab laaya waxaan leenahay aqligeenu ha shaqeeyaha la diyaar garoobo dhalinyaray waxa la barto nin halkana wuxuu ugu leeyahay hadalkiiba dheeraysay assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh waataahay intaas waxa ay noogu eegday cadeeni raadiyo xurriyo oo idin la socodsiinaysa aniga hogbaad barxadle waxaana igala qayb qaatay wariyey sakre sheekh abdi xadiis macalin xasan iyo mustafa cilmi inta aanu ku kulmi doono idaacadeena xigta kaalmi suugaanta ayaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo Thank you.
Sagale, sagale,